warsaxaafadeed ka soo baxay xarunta xuquuqalinsaanka madaxa bannaan ee somalilan ayaa lagu cambaareeyey xadhigga xukuumadda somalilan kula kacday weriya bushaare baande war-saxaafadeedka ka soo baxay xarunta xuquualinsaanka madaxa bannaan ee somalilan ayaa u dhignaa sida tan xarunta xuquualinsaanka madaxa bannaan ee somalilan waxay cambaaraynaysaa xadhigga lagula kacay bushaare cali maxamed baande shan iyo tobankii bishii shanaad laba kun iyo saddex iyo labaatan ayay booliska somalilan wajaale ku xidheen bushaaro waxaana loo soo gudbiyey hargeysa xilligii la xidhayay waxa loo geystay jirdil waxaanay nabaro ka soo gaadheen foodda iyo jilbaha toddobiyo tobankii bishii shanaad laba kun iyo saddex iyo labaatan ayaa la horkeenay maxkamadda waxaana loo jaray toddoba cisho oo xabsi ku sii hayna waxa ay ku xidhan tahay saldhigga dhexe hargeysa waxaana adag in la booqdo sidoo kalena waxaa lagu xidhay qolmadow oo bilaalaydha bushaaro waxa loo haystaa in ay faafisay warar la xidhiidha colaadda ka taagan magaalada laascanood xaruntu waxay aad uga walaacsan tahay culayska iyo caqabadda ay xukuumadda somalilan ku hayso saxaafadda madaxa bannaan xadhigga bushaaro waxa uu liddig ku yahay dastuurka somalilan dastuurka somalilan qodobka labiyo soddonaad farqadiisa saddexaad waxauu sheegayaa saxaafadda iyo warbaahinta kale waxay ka mid yihiin xorriyaadka asaasiga ee rayidhiibashada waxaanay leeyihiin madax banaanidooda way reeban tahay tallaabo kasta oo lagu caburinayo howshoodana xeer baa nidaaminaya ugu dambayn xaruuntu waxaay xukuumadda somalilan ugu baaqaysaa in ay xoriyaddeeda si dhaqsaa ugu soo celiso bashaaro lana xaqdhawro xuquuqaha dastuurka dalku waajibinayo war-saxaafadeedkan waxaa ku saxeixenaa yaasmiin cumar xaaji maxamud